kulanka guud ee mudanayaasha golaha shacabka waxa ay ugu horeeyeen xildhibaanada ay aqrinta koobaad marsiyeen mashruuc sharci oo ku saabsan xuquuqda leeltirka ama dhimanoleedka siyaasiyiinta dawladda federaalka Soomaaliya waxaan xildhibaan Faarax Cabdi Xasan oo ka tirsan gudiga xeerosaadka anshaxa iyo xasaanada ee golaha shacabka oo xildhibaanadu faahfaahiyay saameynta miisaaniyadda uu sharcigan yeelanayo isagoo xildhibaanada ka codsaday inay soo aqriyaan si uusan waqti badan golaha uga qaadan waxa weeye xuquuqo dad Soomaaliyeed oo siyaasiin ah shaqo adag soo qabtay xilli adag waddankan u soo shaqeeyay iyo kuwa shaqeyn doona hadda kadib ama kuwa in hadda shaqeynayaba xuquuqo ay leeyihiin oo ay tahay in meel lagu ogaado ayuu xeerkaani meel ku ogaanayaa sida uu sheegay gudoomiyaha gudigu waxaan ka codsanaynaa dhammaan xubnaha golaha shacabka xeerkan oo intiina badan ay aad ka warqabteen marar badanna la weydiiyay gacantiina ku jira inaad soo akhridaan si uusan nooga qaadan waqti badan gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane mahad cabdalla cawad ayaa xildhibaanada uu akhriyay muhiimadda sharcigan uu leeyahay haddii arrin la siinayo ahmiyad in arrinkan la siiyo waxa weeye dal oo mas-uuliyiintiisa laga bilaabo madaxweyne ilaa ay xildhibaan aan intii ay meesha fadhiyeen aanan ka fikirin xaalkooda hadda wax la arkay oo la maqlay ma aha waxaan idiin sheegayaa oo aan idinka codsanayaa in sharcigan aynu akhrinta koowaad iyo talabaad iyo ta saddexaadba si degdega ku marsiino waxa laga hadlayaa waa naftiinna iyo caruurtiinna iyo xaasaskiinna iyo dadka aad waxa weeye idinku tiirsan baa laga hadlayaa oo dalkan xaq ku leh waxa weeye qofka shaqaalaha ah ee rayidka ah xaq buu leeyahay waxa weeye waxaa canshuur baa laga gooyaa sistamka dowliga ah baa xaq siiyey idinku kuma lihidin qaran baana u shaqaysaan wax xuquuqahood ku yeelanaysaan markaad xilka ka degtaanna ma jirto hadda samaysta intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa gudagalay ajendaha labaad ee kulanka maanta ee ahaa sii wadista dooda iyo ansixinta xeerosaadka golaha shacabka waxayna xildhibaanada fikirkooda ay ka dhiibteen qodobada qaar ee xeerosaadka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane mahad cabdalla cawad oo kulanka soo xiray ayaa ugu baaqay xildhibaanada maqan inay kulamada yimaadaan maadaama xeerosaadka ansixintiisa ay tahay howl culus wuxuun habdhowrka golaha uu faray in ay gudoonka u gudbiyaan liiska xildhibaanada kulamada guud ee golaha ka maqan waxaan ugu yeerayaa xildhibaanada maqan ee dalka ka maqan inay si degdeg ah u soo noqdaan maadaama xeerosaadku uu u baahan yahay tiro culus oo lagu ansixiyo waxaan habdhowrka faraynaa xildhibaanada maqnaanshahoodu joogto yahay liiskooda inay noo soo gudbiyaan si degniin loogu diro aada iyo aada baad u mahadsan tihiin waxa weeye hadduu ilaahay yidhaahdo ilaa iyo fadhiga soo socdana fadhigu waa noo xiran yahay ibraahim gudle isxaaq raadiyo iyo telefishinka qaranka soomaaliyeed xarunta golaha shacabka muqdisho
waxaa la soo hor dhigay akhrintii koobaad ee mashruuca sharci ee xuquuqda liltirka siyaasiyiinta. Waxaan doonayaa inaan idinla qaybsado oo aad runtii aad dhagihiinna ama haysaan waqtigan oo kale baarlamaankii sagaalaad ayaa lasoo bandhigay barnaamijkan. Sidan oo kale ayaan xildhibaanadii sharafta lahaa ee baarlamaankii sagaalaad ka tirsanaa aan halkan ugala hadallay annaga oo sheegaynay in ay doorasho soo socoto. Xildhibaanadeenna jaalka ah ee hadda meesha wada fadhiyana qaar badan oo ka mid ah aysan baarlamaanka ku soo noqon doonin intuu Ilaahay u qoray inay ku soo noqdaan ma ogiye. Waxaan u sheegnay oo aan ka codsannay in baarlamaankii sideedaad xildhibaanadii ka tirsanaa xaaladda aadka u xun ee ay ku sugnaayeen ee amni darro ee dhaqaale darro ay ku sugnaayeen ayaannu u tilmaamnay. Waxaannu u sheegnay inay xaalkan oo kale qabsan doonto xildhibaanada markaas meesha fadhiyay qaarkood. Intii soo noqota ee siyaasadda ku sii jirta ma ogiya intii lasoo dooran waayo. Xildhibaanadii waagaa joogay ayaga oo eegaya waxa weeye maxaa madaxweynaha xuquuqdiisa intaa looga dhigay, maxaa ra-iisul wasaaraha intaa looga dhigay, maxaa guddoomiyuhu uu intaas loogu qoray iyo gaadiid iyo intaasoo security ah. Ayagoo eegaya waxaas ayaa waxa dhacday in sharcigiiba uu meel gaari waayo. 133 ka mid ah xildhibaanadii waagaa meesha fadhiyey waa ka baxeen baarlamaanka. Waxa ku dhacay iyo xuquuq la'aanta ku dhacdayna waad ogtihiin. Waxaan idiin sheegayaa qofkii hadda naftiisa daryeeli waayo cid kale daryeeli maayo. Xaalad adag baa dalkan lagu jiraa. Siyaasiyiintu sida shaatiga oo kale in loo tuuro oo ay suuqa qaran la fadhiistaan ma suurtoobayso. Dalkan waa loo soo waxa weeye shaqaa loo soo qabtay, halis baa loo soo galay. Qofka siyaasiga ah dalkiisa si xor ah uguma noolaan karo. Sidii waagaas oo kale ayaan haddana aan idinka codsanayaa haddii arrin la siinayo ahmiyad in arrinkan la siiyo. Waxa weeye dal oo mas-uuliyiintiisa laga bilaabo madaxweyne ilaa iyo xildhibaan aan intii ay meesha fadhiyeen aanan ka fikirin xaalkooda hadda wax la arkay oo la maqlay ma aha. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idinka codsanayaa in sharcigan aynu akhrinta koowaad iyo talabaad iyo ta saddexaadba si degdega ku marsiino maadaama waqtigii uu kala badh maraya mandate-kii hal sano shaqaa noo hartay. Sanadka ku xigaana wuxuu noqon doonaa doorasho waad ogtihiin. Waxaan idinka codsanayaa arrinkan waxa weeye intii aan baarlamaankii hore ku idhi baan idinku dhahayaa intiinan hadda meesha fadhidaay ma la wada fadhiyi doono, anigu inaan fadhiyi doono ma ogi, idinku inaad joogi doontaan ma ogidin. Waxa laga hadlayaa waa naftiinna iyo caruurtiinna iyo xaasaskiinna iyo dadka aad waxa weeye idinku tiirsan baa laga hadlayaa oo dalkan xaq ku leh. Waxa weeye qofka shaqaalaha ah ee rayidka ah xaq buu leeyahay. Waxa weeye waxaa canshuur baa laga gooyaa, sistamka dowliga ah baa xaq siiyey, idinku kuma lihidin. Qaran baana u shaqaysaan, wax xuquuqahood ku yeelanaysaan markaad xilka ka degtaanna ma jirto. Hadda samaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.